بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ونبضون يوسف وصمدون يوسف عبد القادر أحمد، وحن سلام يا أمة الصومالية ملك استاجوكتي، وحن سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن كلو سلام يا إذا عدى دل شيف يا مامو كذا شغالة هذا أدبان السلام يا سلام كدي. وحن ربا إن عن كهلو سياسة دمروكسن الصومالية. وحا أيام دراه صوماليا تبكي لو إقمضي أو أها بارلمانك أو لو إقمضي إني وناكيدا إيا شرفتيدا إيا ماموسكيدا أي كشقيان ومدى أشقيان ماركا يو أديك سدين حلكي لو ديبي بنون العياري وهد كيس لو اللاضي وانا سيد دروين تاسو مرها وحنو ملاينا يا مرها داي سيدا تهي إن وحان او دادامين او اي سان دادانسان حلك اي ومد اوهيا سببت وحاوي هدي حلقو ديبي من حلقاتي ايد قاد بالي حل هدي لقو ديبي حيالها اديقا قار كوة شخصية دها هي شخصية كوة كالي او لامدا اناد اللو ديدو كتكتت او تي عام كاهيد لقو ديبتي أد كل شقي سدي يضع والصومالي بدأت تهدي مدعين مركة تاسو هذا السيدة موقتة وحلقة حمادوي هذه مدك لي هذا هلك وحا كم موقتة وننا هذا أوسم أوسم عيد كلاوي دينين أو موقتة إن الدولة ده الشيء هلك عند كل شيء iyagu ay kharash kareenaya dad aan Soomaaliya tan kala hayn tanina ugu jirin Soomaaliya mid soo noqoto inay tahay Soomaaliya di laak jiray inay ka garab furanto oo ay soo noqoto umad badan baa tiitay halkaas ka muuqata marka taas in loo shaqeynayo Soomaaliya cid burburinaysa oo ay la safteen baarlamaanka qabteen iyo waxay xumeeyeen dadka ka shacabka ahayna waa kula xisaabtamaya ilaahayna waa kula xisaabtamaya taa intaa markaan ugu gudbo dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ee 2 sano hadda maraysa anagu waxaan qabaa wax muuqda oo muhiimad muuqata ama daraasad muuqata oo nolol iyo nabada inay la tahay taa iyadaa markaan digdigo tusmo marka ugu horeysa waxay soo deysay maxabiistii Soomaaliya laga qabsaday intii 4 maamulo ka horeysa ay jirtay Soomaaliya maxabiisteedii oo magaalada wadan kasta lagu haystay way ku guuleysatay wayna soo deysay laakiin gowaan cidla inaad isku urutid oo adoo aan fadhiba baran dawladdii aan wali fadhi baran Soomaaliya minnimadeeda yaa muhiimadda Soomaaliya ugu wada jirta iyenay kacado meesha maad fadhidanay ka kacdo horta baa muhiim ah Soomaali ma aha marka ninka noocaas oo Soomaali aan weli kicin oo yacniyeen waxa weeye kicitaan diyaaru ah oo tusmooyinka aan idin soo sheegay ay idin tusayaan waxaan rabaa inaan arrimo yar ka galo dhanka Puntland Puntland waa dowlad goboleed sharaf la weeye alxamdulillaahi rabbil caalamiin aad baan ugu mahadcelinayaa Puntland maamulka badan bay soo martay maantana waxay u taagantahay doorashadeedii 5aad bay maanta u taagantahay waxaan leeyahay bullaani ayahaaga iyo talooyinkaaga iyo xaajooyinkaaga karo oo u qul oo Allah ku sara mariyo taas waa duco waana u heelana hadii Allah idmo nimankan musharaxyada ah oo soconaya
waxaan leeyahay waa wax yaab leh afartan musharax oo iska soo taba dhacay kolba waa wax yaab leh oo aniga igu cusub dullaan aan ku arki jiray su'aal barna dhaxdhigayaa ma waxaad u socotaan inaad jeebka buuxsataan oo meeshaas idinka dakhli ha idinka soo galo oo baa arrintiinu tahay inaad idinku dad nacfiraadisatiin mise waxaatiin dad shacab weynaha puntland meeshay maanta fadhiyaan inay ka dhaqaajiyaan oo nanaamadii hore oo maamuladii hore oo hadda jira ama hore ay ku dhaqmi jireen inay ka dhaqaajiyaan raba baa tihiin oo dadka hididiile dadka ah u socda labadaa keetii haddii aad tihiin marka dadka inaad sanata bixisaan dullaan waxaan idin leeyahay proceskiina ka badihiina ka soo bilaaba wixii aad qaban lahaydeen oo la dhadhamin karo ama la dhagaysan karo macquul ah oo dadka dani ugu jidho ka soo bilaaba oo maxay tahay dadkaas sixir barar baa la degay 3,700,000 baa dollar ku maraya lamana dhiman lamana noola meel dhaxaa la joogaa geerina ahayn aan nolol ahayn weli ma maqal nin leh puntland lacagtaas sixir bararka aan wax ka qabanayna canshuurta xoolaha iyo baabuurta iyo guryaha laga qaadayo yaanu waxaanu ku qaadanaynaa canshuuraha dowladda shilin soomaali halka maamulada hadda jooga ama kuwii hore dollar ay kaga qaadi jireen ummadda war ilaahay baan idinku dhaashay naqshada noocaasa oo dowladdii ay leedahay lacagta soomaaliga markaad u keentid ay leedahay naga celi noo soo sarif dollar baanu qaadanaynaa dowladnimada ay tahay ama muunada ay leedahay saaka maxay tahay soo dollarka iyadu ma gaarsiin marka meeshu caawa maray soo masaakiinta iyadu ma burburin soo masaakiinta iyadu ma gumayn soo iyagu ma gumayn yacni waxa maanta heerka wax marayaan iyagu ma geyn war ilaahay baan idinku dhaashay ummadda ha loo daneeyo budlaan waxa weeye dowladu ma jirayso shacab haysan lahayn war shacabka dowladu ma jirayso haddaysa shacab lahayn war broceska khaldan waa lagu kufaayo laguma kabmo dowladdiibaa canshuurtii waxay u qaadanaysaa dollar shilin soomaaliyana aan qaadanay waa lagu ogaataa waa wax la ogyahay warma dollarka aynu inagu leena warma dollar baa dadku soomaaliya leh waxaan idinku boorinayaa marka qoonkiinaan hadda musharaxyada ah dhabbaha noocaasa inaad ka leexataan haddaad ku soo baxdaan yaan rajaynaynaa ninka ku soo baxa dowladdu waa inay canshuurta dowladdu waa inay dollarka dejisaa waa in shilin soomaaliga muunad loo yeelaa waa in nimanka ee musharaxyada ah waxaan ka naawilaynaa ay yihiin ummadda oo loo turo oo turitaan dadweyne halka ay ka soo baxaan wax weli musharax ka hadlaya arintaa sixir barar reer ku taagan yahay iyo sida dadkii u yacni waxa weeye dadkii karshada u noqday oo sixir soomaali ay puntland degtay ka hadla arintaa markaasaad doorasho helaysaan macquule oo dhaba aan afka baarkiis ahayna dhab ah musharaxyada cusubna saasaan ku guubaabinayaa ama u sheegayaa aada iyo aada baad u mahadsantihiin.